xubinteeni faaqidada waxaana daawadayaal barnaamijkeena diirada ku saari doona warar xasaasi oo naga soo gaaraya Itoobiya dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan bandhigada geeska Afrika qodobada aad ku maqli doontaan waxa ka mid ah taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Itoobiya Burhaan Ojuura oo la hadlayay qoomiyadda Oromada ayaa waxa uu sheegay in la qarin jiray geesigii uu dhashay qoomiyadda Oromada haatan wixii ka dambeeyay aysan abasiiniyintu aysan dib dambe ugu soo noqon doonin xukunka gabi ahaanba dalkaasi Itoobiya Ridwaan Xuseen oo ka qayb galay dood cilmiye ayaa si cad waxa uu sheegay in Itoobiya ay haysato degada ay wax kala soo dagto balse ay doonayso bad iyo dhul ay ku soo darsato dalkaasi Itoobiya waxaa sidoo hadalka uu dhigay kaasoo gabi ahaanba ay qaadan dhigayaan warbaahinta dalkaasi Itoobiya sidoo kalena caddeeyay xaaladda ay Itoobiya ku sugan tahay iyo waliba duulaanka la doonayo in lagu qaado waqooyiga iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya aqrabada midoobe ayuu ka sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya takase in ay ku biirin doonaan ciidamo horle gabi ahaanba kuwii sii joogay dalka Soomaaliya oo aysan weligoodba ka baxaynin xilli uu la hadlayay aan iraahde dadka ku matalaya qaramada midoobay xubnaha joogtada iyo kuwa aan joogtada ahayn ee ku sugan aan iraahde dalkaasi Mareykanka sidoo kale dalka Mareykanka ayay ka dhaadhicinayaan sidii ay u sii joogi lahaayeen waxayna ku tilmaameen cadawga koobaad ee Itoobiya dalka Masar oo haatan xidhiidh wanaagsan uu kala dhaxay dowladdu hoggaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa kale oo daawadayaal barnaamijkan si weyn ugu lafaguri doona shir ka socda dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo ay yeelanayaan odayaasha waxgaradka iyo weliba xubnaha ugu sarreeya dhanka dowlad deegaanka Soomaalida loogana tashanayo dagaalka ka soo jijiyay gabi ahaanba geeska Afrika iyo Itoobiya oo doonaysa in ay ummada Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ay gabi ahaanba dabka ku shubto hadaba sida uu roon iyo mustaqbalkooda ayay ka tashanayaan dowlad deegaanka Soomaalida hadaba wararka ka soo baxaya ayaynu daawadayaan ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena barnaamijka waxay la qaadaa dhigi doona ninka inta badan ka faalooda xaaladii ugu dambeeyay dalka Itoobiya iyo guud ahaanba mandaqada geeska Afrika Dr. Shir sidoo kale waa dhawaa saaxiibe horta Itoobiya waligeed ba hadalla deelqaafa way oran jirtay hadalla deelqaafa way oran jirtay waan gartay saddex nin oo mas'uuliyiina oo Itoobiya rag ugu sarsareeya nin walbaba hadalladii uu yimi iyo waxa Itoobiya ay rabto ayuu ka hadlay mid waa Burhaan Ojuura waan gartay midna waa takase salaas ninkay leeyihiin wasiirka arrimaha dibadda midura adeebe ku soo gooyay waa Ridwaan Xuseen oo madaxna basugida ama sirdoonka dalkaasi Itoobiya saddexdooda hadal waa saddex hadal oo miisaan la weeyay waraaqo xubnaha ugu sarreeyay waana xubnaha ugu sarreeyay dalka Itoobiya hadana ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ka soo jeeda qoomiyadda Oromada barnaamijkeena marka waxaanu ku saari doonaa duulaanka Itoobiya ee la sheegayo waa duulaan oromaysan weey Oromaduna ma aha markii koobaad ee ay dhul Soomaaliyeed ku soo duusho waan gartay taariikhda tagtada ah iyo midda maanta taagan labaduba waan dul istaagi doonaa oromadu duulaankeedu uu ka idil yahay ma guuleysan doonaan mise ma guuleysan doonaan way fashilmi doonaan salfudeedka oromada iyo dagaalyahanada say dagaalyahanu u yihiin ummada Soomaaliyeed jineeca faraha badan ee ku jira ummada Soomaaliyeed iyo midnimadooda iyo mustaqbalka geeska Afrika waxa laga filan doonaa intaba ku dul istaagi doonaa laakiin waxaa ka horeeya oo maanta calaamad su'aal weyn ay saaran tahay waa dowlad deegaanka Soomaaliyeed waan gar dowlad deegaanka Soomaalidu horta marxaladii ugu adkayd buu marayaa marxaladii ugu adkayd buu marayaa waa marxaladii ugu adkayd dhanka go'aan qaadashada kiisnu ma hadlay tani dhanka go'aan qaadashada marxaladii ugu adkayd horta deegaanka maraya waan gartay Itoobiya markii barbar laga fiiriyo horta ma xishooto waan gartay ragana ma mataqaan waan gartay aqli kaaga ziyadi oo kaaga ziyadi ma waan gartay aqli uma ziyado darasnima ma xeeriso wax allaale waxay xeeriso ma jiro iyo waxay taqaana midna mare waan gartay waxaa la yidhi adduunku bini'aadamkan uu ilaahay abuuray qaas sideedaba qalfac marjacaha jir oo dhagta raadkan in lagu dhufto mooyaan caqli aan gelin caqli ina kala wadaya ma jirto tusaalaan rabaa inaan ku siiyo qowmkan
ليدي آخر الزمان كقرآن كي حديث تبغى لبوش هذا رسول كانوا نرجع عليه سلامة وسلام آخر الزمان كصابح الدونة وقوم كان ليدي هذا جوج وما جوج جوج وما جوج دتك أنت بدن عامد وحيمود يان إني بهليهين وكبحسيهين بهربر آدم إني كبحسيهين بيمود يان لكن جوج وما جوج سلا أفرها بدن أخرب كا الثروة البناء آدم كأمة كين إماش إلهي ذاتك وكذا أو ذي آخر الزمن كالصواب بحيد دورة وفركي نبي الله النوح وي حي وهير بنو آدم وان قرد بنو آدم هير بنو آدم بك اللي قيمت هدنا وبعثة ثانية يعني وحال إلى هذا وأبور دي أبور كي لبعض نبي الله النوح مكي ما قررنا يساعي أي دورة الأخرى صواب فرعي سيوي حي ذاتك النوع عاس وحال إلى حد دي أي صواب بحان ودون ذاكو صواب بحان ويفس هذه وان قرد مركة ضد أن عقلي كاودي، والحجم الله هاي، والأقوال الحين، ومجرد عقل أنجرين، ووح الله الواحد المطمئن من أنجرين وإتوبي إذا ما تشوف، إتوبي الأرمده جامنس، إتوبي الأرمده هو جامنس، وين قرده؟ مركا أرموي ما أنت وحات كخد بيسان، كدوانا وكخد بيجي، إذا كنا كخد بيسان. هين إن بدنا واشين هين إثيوبيا وحيدون يسوا دول يبت يدولها هين سوما علينا الدولة وما أقصنا السيرة ده وما أقصنا ما أقصنا هين درع شل ورك إنه كمان سوق هذا نيني ماشي لقطة رح دقي شبيه اللي ماشي الأورنج ها لقطة رح دقي محنكو ده ماشي الحسكة ده الحسكة هيد ها ما أم قطه لو وضع سوق شو ده كان محنكو ده هاي قلبك يجر محنكو ده كفر قلبك حكته وضع أي أرمادي وح كذا رح دقي كلا بكذا رح دقي ما كلا كلا إيو مال حرق إذا بكذا رح دقي هاي ملشية ده وانقر ده كشعب كأهل أسر شيء وتشتشي هذا وتشتشي ولا كذا محل جاري هذا إذا استمتعت أتكلمي ده صار لهم وبجاري بقى وبجاري بقى هذا الولاء مغل حلو جم مغلوبة كارم ولا هذا تستمتعت أتلا أتلاطو هذا الولاء جم مغلوبة كل هاي هذا كل علمه وانقرت ماشي إنه عاهد بينتي أرمت تيميد أيه تري وحن كده حد جاينا حرق إذا يوادجان كنجيب هاي بكي ما سوقي وانقرت بالأشياء كماشي تجوي بكو بحر هاي نكت هلق قليل نكت هلق سعر نكت أنت هلق سعر يا تري تري تو عيريو يا العيري يا العيري هاي أرمتو مركة محشوت محشونس ودول لمان دول دجان كسومالي ده يا كهذا بحياة يا دب وصون قرية هاي دول دجان كسومالي ده هو تاريخ القرمز هاي نكر مصطفى حدي كوا كحيران إديان ككرمت كأه حدي هدي به كوس مقولي أين نبرت شبينين وأنا كتو ما هي عقون تقربل هدو قربل عقون ما كتو ما هي جسني من هو كتو ما هي وين قلت وعدي لساكه جسون بنك حقو أنك عشرة إتو بي لساكه وكجسون هدي به كوس مقولي هاي اللي بحال الرجال كدرو قرتي سنة سيبالي وين قلت وحيامو ونا كأقول رؤية كيهر سامين تايوما دو سومالد كوي يارا نيسو قرصة شد انتو بيو ادل بوغارما ايا وحبادا بوفارسان يارا وانا بلقى شقيه وانا بلقى بلقى شقيه حادبا دولة ديان كالسومالد وحال لغو يوني لابا حالا متسوغر لابا حالا متسوغر اما انا تهدي ابيه كوسو سومالدين عدستان سومالدين عدستان ايا انا اتو بيو وليبا قيبتا سومالي بك اللغو دولة يلمبرونا اتكان نقطان لا لوكا لوكا حد كحيره وينيه حد كحيره وينيه أنت بودا قشان وقودا قشان هاي بروك هايلة أنت وشير يلا إذا ما ده اليوم بورس كان توا برامي وكوكر صورنا هاي يقولي وكوكر صورنا هاي حاجة محيرة هنا دو قنمة دي سأقلق إلى فترة أرمال لك قش شوي وحيد دون يوم اليوم بورس إذا ما ده دو تيجي سوبر سوبر هات لغوير هاي أرمال دول لغو قطعي دون يا أرمال ولا إنجليشس أرام إنه لغو قطع أي هرت الدنيا إلا بقول كان هذا تكرينا من الدنيا أم حالنا من الدنيا أرام حتى أنا بضح الشغل قصة وما درس معي مركا أرام أبو لما تشر هرجي تاريخ لغو هي إني سود دوري بقول كي لورنجر بارع مركا تقال كود ما ذي ما حنقول هذه به كوسة من كل ياي نكي لورنجر إبراهيم قري نكي حنش ذا أحمد جوري إمام أحمد جوري مركي أي شابين كردي بقول كي قصدي وأتيلي شابي وإيش عيسى يسمعوني بلاعث تسوتي قبل الرجلي ساس الوجبي وهرو تاريخه
maxaan ku dhahay la sheegna idin ugu jiraan oo qadha laga galay marka horta Soomaaliye halka waa naga dhageysanaysaane oroma af gudud iyo Soomaali way saysataa waan gartay way saysataa way saysaa way saysaa qarniga 20aad way isbaranayaan hay oroma af gudud iyo Soomaali horta si fiican isu baran doona hay iyo wiilka abiyo hoggaaminaya hay dowladdeenka marka aan kaaga baxay maxay dhahay ee dowladdeenka Soomaalida waa sidaad sheegtay farqiga horta xaalad adag ba ka taagan marxalad waxay ku jiraan aad u adag oo waqtigan oo kale tahay midnimo iyo waxa lagaga baxaa iyo deenin ee geesi ah oo hal adeeg gale ayaa looga baxaa sida ogsoon tahay Itoobiya duulaanka wada duulaanka ay wado duulaan ma aha ee adag wajahan umad Soomaaliyeed wajahan umad Soomaaliyeed dariskana ee dowladdeenka Soomaalida uu dariska la yahay sida ogsoon tahay dowladdeenka Soomaalida waxay xuduud la leeyihiin 1800 kilometer ayaa lagu sheegaa inay xuduud la leeyihiin dalka Soomaaliya laga soo bilaabo raas casaad ilaa raas Kamboni okay dankaas intaas xuduud 1800 lagu qiyaasaa 1800 ee Itoobiya duulanka 1800 waxa degan dad Soomaaliyeed oo labada dhinac ah marka Itoobiya maadaama ay duulan tahay sidaaba qorshe dagaal markuu jiro goobta lagu dagaalamayo dadka jooga raba mid bay noqdaan ma dhaadhaad ma galaan mid umar qaadanaya mid umar dagaal ku gali mood gabadhuna ay biyaha dhaamin wiilka shan iyo toban jirka weyn uu qoray ku qaaday Itoobiya qorshe rabta marka maadaama 1800 kilometer lagu dagaalami doono oo goob kasta ay furan noqon doonto waxay rabtaa dadka dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay ee dabka geliso inay dhalinyarada dhan dabka geliso gabadhuna ay dibaanka daba garacan sida iyadoo la dagaalamayo xabashi hay ama adoo soo jireen la dagaalamayo gabdhaha dowladdeenka Soomaaliya lama rabo inay aamusnaadaan waxa ay Itoobiya rabtay si horumarta aqliga horumada ee duqnimada taariikhda sooyaalka ruux ka garanayna waa xarama gabdhaha Soomaalidoona inay biyaha iyo durbaanka ku daba garaacaan oo gabdhaha ilaasi ee ciidamada gobollada iyo heesaha u qaadi iyo durbaanka inay gabdhaha Soomaaliyeed noqdaan ciidanka dhiirigeliyay wiilish dagaalamay inay Soomaali noqdaan mehra aqliga caadi ma keenin walaalkaa baa dilaysa walaalkaa baa lagu dilaya taas waa aqliga Itoobiya laakiin deegaan Soomaaliya go'aan ku yaalmay deegaan Soomaaliya waxa hor joogo waa nin aan aqoon badan aad saashigta ugu tuhmayo oo Mustafa Cumar Cumar waa nin waayo araga nin dagaal ma aha nin dhalaal ama waa nin socdaalo badan sameeyay siisoo ninku hadduu deegaanka aad ku dhalatay aad ka baxdo oo ummado badan iyo dhulal badan dalal badan aad tagto ama siyaasad aad aan la garan aras garayso waxay aha badan cilmi badan ma ku bixin waxa tahay baad ogaan waa nin yuud ka shaqeeyay waxa tahay ogaan gumis wuxuu yahay ogaan qarniga la joogaad ogaan hadda waqtiga Cabdiilay abdiila qarna lagu jiro muruga garnaan in la maray labada waqti ba dhacay 2018 in la maray iyo in 92 muruga garnaan abdi nin waan ba ya wali iyo muruga tuulada ku dhashay dhaafay nin siyaasad iyo meel adduunta oo nolol kale soo arkay oo meel kale ku soo dhaalay ummada kale duwan soo shaqay wadama wadana wadankiisa yihiin nolosha lagaga jira soo arkay oo dhibaas gareeyay tiisi iyo dalka ku yimid dalka muraan aqlaba siyaasada dalka ka baxay aqlaba ku gori bas ka ku gori adduunku soo macaamilo iyo waxa ay ku gudhay Cabdi waxba uma kala baxsanayn Cabdi Itoobiyaana bisu aamsanayn adduuna Itoobiyaana uu jirayna muuna moodayn laakiin Mustafa wuxuu garanayaa Itoobiya waxay tahay adduunka meesha kaga taalo garanayaa inay saynta geel Itoobiya adduunka kaga taalo bi Mustafa ugu yahay qarni la isgumaystay inay la joogina wuu yahay Mustafa hadda marka maxay wadaan qolada waa socdaan ku sheegay horta Soomaali xukuumada geela waa la wada jiraa waa la kala jirtaa Mustafa siyaasadda Itoobiya uu la jiraa war ka jirtaa war ka jirtaa wax kasta oo ummada Soomaaliyeed dhibaateeda Mustafa wuxuu xaqiiqay ka imanays. Tabay imanays. Xawteen inuu shirki wali socdaa Nasireed oo wali saawax loo jajahay oo gabagabadii u marayo oo maalmo ugu dambeeyay uu galay. Mustafa waxaad ogeyd markii barnaamijka uu bilowday Masar iyo Soomaaliya qeyl aanta ee bilaabatay barnaamijka amniga la dul loo dibaantumay uu bilowday. Mustafa waayay qorshayaal baa loo keenay. Qorshayaashii intuu qaatay muradhiin Itoobiya intuu ku tufay nagu kala geeyay muradhiin aqliga ay dib u reverse gareeyay reversal buu sameeyay dib aqligiis odayaashii deegaanka Soomaalida waa kii ka hadliyay waa kii dhaxal loo saay saasadha waxaasi waxa la qaboojin Itoobiya loo qaboojinay laakiin waxa soo socda ka weyn waxa soo socda ayaa ka weyn go'aan qaadashada soo socda samuucii tan horta way karkareysaa oo ay ugu soo dhacdeen horta balna si jeediye odayaash ku hadii odayaash waxay dhahdeen saay saasada Itoobiya nimada aan deeqda asay ba halay burbaahinta Itoobiya uu turjumay ahmaar ku hadal oo TV Itoobiya wareysi wuxuu yiri odayaashada ma maqashay raha shacabkanagu odayaashaas ay ku go'aan odayaash hadalka ka soo yeeray
وقالتي دينك صمد هذا الشيء كما سوقا انا وقبيلنا نهر جويال بلان حق مدعونا لغي مادو قبيل كاست قوداي او كدبا فايروس لي ابا غدها يولي اوديا ستوريكس غارنو واي غار يا دب مركو اوداياش ما وحي كو هادلين غار اريت ان سوال لا كي دغال حاجه جوبين اورمد اورمو اورمو فغوب داخل قام كدو غير بخليه امنتي مستمع حزي مرك اوداياش يدبا ولا كلو خير باش كون تاش ادك ما باهنتي laba mid tooro ma ino talabi laba daran mid tooro ina dagaalka galo oo taariikh xumo waxa hata inaan jabno laga jab way balaay halaag ugu dhaw oo taariikhda muddo Soomaali oo nabadda way Itoobiyaan soo raacay oo gabdheen iyo wiilash hadar uga wada nabadda hadda dabka u shaqay saxanka sadex joobay ma fash aakhad mid dhiri ya dul meesha ay ku socdaan booy adoo barmaan ba adoo ku dhibaateen hadoo adoo ku kufsan ayo dagaalka aad kula jirto wasabka aad la fadhido ya gadaal iyo magaalooyin ka dambeeyay gabdhaha kufsanaya ku dhibaateenaya asaas ee midaas waa mid taariikh iyo jubarta wasaas biir iyo baad aan wada gulyadeen oo gulinba inaga ma dhibaateen hadaan u badan Soomaali maanta raacana hadii la jaban wala jabeena oo Soomaalida dhex gaadiya ka garab hadoo hadda gulaysanana ta Soomaalida gulaysanana oo taariikh aan gelayna marka wari wala aan iska tidi wari shirar ba ka socdo odayaashi deegaanka Soomaalida iyo dadku wax garadka dhan safuux iyo shirkana isleeda intay halka waa inaga difaaci laakiin inagu waxii waxaan baasiin waxa hadda nimba wuxuu sheegay ee habeen hor u ciidan madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa badan ay wiiri in isbeddel lagu sameeyo wii diideen buu goob heer federaal oo yimid waxay dhahayaan buu yiri ee ciidamada inay yareeyaan hadna ciidamada madaxweynaha waxay dhahayaan raayad اسكوزو دينتاس حد اسكرين لغا مدمي تاليه ماشي جو حد بسل الله اي يو حد اسكو دينتاس هو يا ما مرتا كد والله انا يا نو دغالا ما واسكو تاين بي وا اسكو دايو انا يا ماشي واخ با لاو رنيا ولا كل ما طلب سو قاد كل ما طلب سو قاد يا رفنت برك كل دين سوال واحد رجينيا كل ارمد بهم بقول بقول ما يتو ما هذا وير في سوق يا سومالي اسكو دعان دد ديغان سومالي انا كان سومالي سجسنيا haddoro lu kala arro ama ee horta dadkan Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ku nool horta waan ka wadanisanahay Soomaalida kale ha hey waan hey ku wadanisanahay ka wadanisanahay hey nin habashi oo amhaaraha oo tixriya ya daraasad hadda kor loo soo daray dadka Soomaaliyeed dowlad deegaanku in badan daraasay hey markii ay la hadlayaan de Soomaaliga markaas de dad jawaasis ay la socday oo magaalada ay la socday hey marka dadku wuxuu arkay meeshii ka taagan yahay security ahaan iyo aqli ahaan iyo dadkii wixii looga turjumay iyo wixii markuu u daraasiyay wuxuu ogaaday dadkan dad carbismaayeen inay ahaayeen wuxuu jumeeyay carbismaayeen ha ay Soomaal hata luqadda habashiga keen way ka faanaan ma bartaan inta ayda bay ka bartaan ha inta ayda bay ka bartaan oo bay ka bartaan ayaga ma garanaysaa lagu caahay ee ayaguna ugu jawaabayaan ayaguna ay ku caahayeen inta in leeg bay ka bartaan ayagana lagu caahay waan gartay anyway ee Itoobiyaanku laakiin Soomaalida kale Soomaalida kale xisay oo qoondubiyaan Soomaalida kale markii ay xadka ka soo gudbaan intooda waxaan ka hadlaynaa ay de kulan dad fiican weelayeen Soomaalida oo mawda waxay wax isku dayn wax maareen marti burushka mawda marayna Soomaalida laakiin waxaan ku arkay booli iyo hay'ad iyo magaalada asan waxaan ku arkay haddu iman afhamashay inuu durbo baranayaa saasoo afhamashay inuu durbo baranayaa bishay jacayl annaga Itoobiya oo adiga Itoobiya xagga ku noqoto shalaat bidin ha basaborki muqaadan busabiye muqaadan anagu Itoobiyaan ma sha Allah safariyo waxa uu shalay wad ka timid Hargeysa iyo Muqdisho iyo Boosaaso iyo Bariga ka imaatay haye yaani maxa adiga Itoobiyaanimadani waxaan iyo maxa hadii ka gal maasha anaga sadaqana minay gabaantay haye fuuha gird marka horta Soomaalida horta waa dad rogan wal Soomaalida naga shisheeyay horta marka si loo fiirso dad loo dhiman karo ma haye amhaarana dad dhinac la saari kara ma marka waa go'aan adag waa amhaarana dad dhinac la saari kara oo Itoobiyaanimada wixii lagu milmi kara ma difaaci kara ma ha oo islaanimada nadi iyo dhaqanka nadi waxa nagi ba ku lumi haye Soomaalina dad loo dhiman kara ma aha kaaga kaagu horeeyay ugu koreeya yaa wuxuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud waan gartay waa ta Xasan Sheekh Maxamuud barnaamij keenada ma ku sheegi doonaaye wasiirki loodan jiray wala socota ban malaynaya Cali Barcad ha wasiir dowlaha Ahmed Badde ha waxa la arkay isagii oo la shiraya maxaan ku dhahay safiirki dalka Mareykanka u fadhiyay ilaan passport dibu wuxuu wataa baarka wuxuu wataa Mareykanka wataa isagoo waxa la arkay maxaan ku dhahay
سفير كلا فني مدة لبعض ودمادي نيجيري أفريقيا كوحوقة على عينها يعني هذا هو وزير كي وزير دوله حسن الشيخ محمد ماشي بيستوي هذا الناس كنت شفتها هاي يا وحوق على عينها يعني إذا ماذا مصر أي ودمادا سكر على عينها أي ديدان إني جمادا حسن الشيخ محمود بنوية وزير دوله وين قرد هرت الشغل كنوع عاصة مركز أركتانا شغل كنوع عاصة مركز أركتانا صومالي صومالي وحلوني ما كرم معه يلا معه معه هاي anyway وحان كود عدد كدول ديان كصومالي دو عدد كدول ديان كصومالي دو ايه وعدد صومالي دو وعن عدد ودنيين وعن عدد لهين لوي وين قرد anyway وحان كود لما ظهرت والله خربان وي سومالي دول خربان يي او جواسيس بيقود يهين ما حنقول لها ايتوبيا جواسيس يي ودمه درس اي سيبا مرحبا اي ايتوبيا انا عايزين صد سنه دغالبين وي غير سومالي قلبت شباب دي مركي الاولى محمد بروي صور قال لكن بقول كيبت سديت ايدو شباب قصته لي سو قال نصر الله بسو دغالنت او شباب ايدنا كو رسي سب سبكي ولي انا بحش لا دغالبين اي سومالي انت هتو لبين دغالبين با مخاتر وحبك شيخ مصطفى بشيغو يمد ما كاس باش يورتي عليه عيد سومالي هورتي هور استاغل هي مجد ولي ما كان لهين ايغا لوها نو قبت اي هرغيسي مع جيبوتي سومالي ود يا لوها هرت نو قبت وان غير اي واهر باشا فلفرك وتاغني حسن كان واكي تشجين تو تغيلا حدو لا حد ها هورتا سومالي هورتا وا دك نو عاس سومالي وا دك نو عاس وا دك هورتا نو عاس اي ايتوبيان كون وح الهي خلقي انو maxaan ku dhahaa ee nimanka la yiraahdo bahalaha la yiraahdo juuj iyo maajuuj baa kuma sii wala noocyo umbeela nooc juuj iyo maajuuj ka lagu jiraa akhru zaman ka soo baxay u bay Ethiopia kula midii hayo in aad bahalka u akayga aad qadba kaga gelisay mooyaan ha iyo ilaahay uu ku sii mooyaan wax kale fahmaan ma leh wax ka aqli kale galahay ma leh hayo dowladanka Soomaalida go'aanka qaadan doona kama hor dhici doona laakiin geeska Afrika ka soo socda dagaal u baahan maxaan ku dhahay in aan looga fiirsado in maxaan ku dhahay qolo walba ay ka fiirsato in xaaladda magaraysa si fiican loo daraasayo u baahan iyo geeska Afrika soo socda in kasto waqtiga badmaan halka la rabeena guusha hada korban ku sheegay dad waxa jira dunida aan la isgaray dagaalada ka dhici doona waxay noqon doona in waxa jira hada korbu qoray oo hadiye bay ku soo magol yahay in oromada iyo etiopiyaanka marka soo duuri doonaan ayuu sheegay Soomaalida ay qasan doonaan wuxuu yiri etiopiyaanku marka hore Soomaaliba qasan doonaan buu etiopiyaanku dad siyaasad lama waa dad kooboyinka iyo darajada ku xaara way waan akhlaaq lahayn markii Soomaalida la dulleysto ee dhaqan xumadooda arkaan yaan lihi doonaa sidii miyaa ayaa wadan ma sidii miyaa ku jiraa sidii suur galba ma ahay waa ma waxaan inaga sukeynaa waxaan iska dulqaadnayayda tade baj bilaaw bakti laga galiyo dibta boosoo noqon ma sahwaash bala dhaafin doonaad hay anigu markaa waxaan aaminsanahay tii inay taagantahay hay oo hadda wasiirka arrimaha dibadda ee qaramada midoobay ka dhaxlay Soomaali ciidan kala ugu biirineyna inay mar Soomaaliya ka gar ka gar ay horta dhex geli doonto ay qabsanood way la tahay laakiin wareeg hore la horseegay hay laakiin Itoobiya inta ku nagaado ummad Soomaaliye dhaxlay inta ku nagaado haysan maayo oo u haysto ayuu af gudoodan inay ku noolaato habeenka xaaladdu tahay waan gar Sheikh Bashir waana qowyaano reer Djibouti ah wuxuu saadaaliyay dagaalada iyo mustaqbalka geeska Afrika hayo wuxuu horta waxa cumulo far badan ba horboodisay oo Soomaaliya hayo aakhir kara waxa soo bixi doona buuri dhalinyaradii Soomaaliyeed ba soo bixi doonta hayo waxa soo bixi doona buuri young generation dad saxwa ah oo ummada Soomaaliyeed dadaya subaxii waan gaar laakiin marka hore darbad far badan ummada Soomaaliyeed ku dhicdo yaa ku dhicdo dad badan qaadi ay qaadato ee aanu soo noqday ninkii loo oran jiray ee dadka kulantigood waa nagu la wadaagi karaan Birhaano dadka kulantigood wax fikir kale ayay nagu la wadaagi karaan maasha inta aanu sheegayna ee waan akhriyeynaa bal wixii aqli ah aqoonyahan far badan wixii walaal soo ka qaadanayna dad far badan oo aqoonyahan iyo culimo diin cid walba leh ayaa meesha maart ina dhageysata marka bal qof walba raayigiisa iyo aradiisa waa uu maart waa xor ha iyo dad deegaan Soomaaliya baa wax la gudbaan waxa la gudbaan ila tala yar qorto bay dadkan ku walaa ay ku guuleysan karaan ay ku guuleysan karaan ha marka bal taladiina iyo aqligeena iyo wixina waa muhiim ka dhiibta fikirkiina ka dhiibta hadii ay baa ku soo moogolay wixii tala wanaagsan aad meesha waan ka sheegi doonaa waan ka akhri doonaa hadii aad u baahan ninkii ahaa khidwaan wuxuu sheegay khidwaan igu horeeyay
ردوان ما بوقوه الرين ردوان بسلوت سلوتي و دالين أبي أحمد آتش كونه بيهن هرين وحوقوها على تاريخ أمن الكرنك حدا وحوية هاي ملح سردوان كرنك دلقى إتوبيا ردوان حسين حكاقي قادنا يدود علميات أقوانيها لإتوبيانا يبقى لن يرى لصور أروريين لو قبل دقيقي خلافك حجر حدا سومالي يوتيوبي سيان داني روح لبتبون يوتيوبي ما كوخر دانتا ميسا كوسا حسنتاي برام كاسو دو علمينا لقباني ردوان مركا سؤال لويدي ايو كد جوابي دوان محل لويدي يوتيوبي محتا يوتيوبي حير ربتا ايا وحلقا بويدي وحاو داني روح داسي يدو داسي شاقي يوتيوبي وحير ربتا ايو حالكا سيكا شاقي مركا ردوان سؤاشا لويدي اهد ردوان استدك اوه اوين يسراكيش اوه اوين ايه تاهي امار تاهي وقتغن دولة ده اتوبي وحيرا تبالوشا قدد فانسيبا ليه وحيري اتوبي هورتا باهي ما هيسو ايمانتا ايمان وحكرات زوتيرا لها ماانتا قرعصالي اتوبي انا مجلو وده هي عجيري يسحمد جرت اوه يدكالوها نوير قرعصي انتا وكبال الله هيري مجلو نوال اتوبي انا ماانتا ايمان وحكرات زوه استابي تكلموا عن سنان وفرد وين مفيد حتى شدالتي أن جبوت كسر الدين جري بربر عن بلاد النبي روحه بلادته أو كسر الدين دونا جبوت أو كسر الدين دونا شدالتي أن تذكر جبوت كسر الدين جري بربر ورجل النبي وبربر كسر الدين دونا وارو وده كسر ورجل دونا نوقف نوقع عشرين وعم بشيء ما تقولي أنا كنت أبي هذا النهي أما الحكومة ما تجرت هذا النهي أنا واحد أقول ده إن أقول ده قالوا منه أما واحد أعرفنا إن دي النفط أروه الرو أما يتوبي ضيع الرو قلنا أعرفنا وانو لا بسنا وانو لا بسنا وش قاعد زد هذا وحمق قلنا يتوبي وحبا سنو رمان أنا وحار رأي ربط دي نقل لهم تكون سقال بقول إيو سعاشين زدية دي كور نقل لهم تي يا رمنا بيرينا دي بقصة نقلنا أو كمين نقلنا ما خاتيا شبط أما كي نحكي لها ليا باول مندل إيو بدا عزم حكي لها ليا إلا نقلنا رمنا يا ما أنت قفي توبيا رمالو حكي لسو دي قلوري هذين إيو مجرت كون سقال بقول ساعش ديت بحكوري يمكن نقول لعي إذا كده هن اللي ماي هذا أمر هذا قال مقول إنه نمان دبرت على جنة هيستان وأنا أقول مالك ماشي أنا بريها كان صوت تبي وصمان هو هذا قايف صوت قايف صوتنا قايف جنة خال وأقول يا مالك هس أنا بعد هلا يا رمنا بير أنا بعد أما كده وحكى إلى إنه وأنا نجيل بير حتى وين شو الأغنية اللي تبغى تبي وين سامي ده تبي فكرنا وتقول الدين قايف ناتك قالتها وهذا يجهر يكشف أي لغة تجاه برهابي يتوبي بدأ ويتيجي بري وحنا كسر علكة تقول دره ي إن لو هو تشكت بس يكجوا كده لكن قرشة قال ده الحكومة ناي وأنا بدأ عندي هذا كده سوق قوي وكده معك أربع وده قالوا وين وده قالوا ما قدرت جبت أرد مرة بقولش هقية هاي يتوبي يا كارو ورمايا هاي يتوبي هرت و وأي سما يسوي أي سما يسوي وأي سما يسوي هاي أي سميسان مركب أي سميسان يه وحسوا قرروا قنينة ودوع دوع من الرجال دوع الرجال أي ورا ولا مده حي وحسوا قر وقنينة وين قرت رابي عور الله يلاقي قلاو دوم قنينة دوم قنينة حي رابي عور الله يلاقي قلاو يلاقي قلاو حي هكا حدودي على وش على قادر دوم قنينة دوم قنينة هوا حالك ترى بادي نبدا وعقل جو للرجال ترى استاري مجال الرجال ها حي إربط هيك لو دشروا له يا دم لوسين يا دم لوسين هاي يتوب هذا واتي واتي ون واتي ولا سكدر مياه ولا سكدر هاي ده حاجة من حاجة حاجة بلايا أو معنا له يا يهرب تباش وباهنتا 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 وده نبت على ظهره حاجة بلايا أو معنا له يهرب وباهنتا هاي هذا ده قال ما بلعبني هاي ولي ده قال ما بلعب هو بلال الله يوم مرمى واي إذا ليسوا أي تقال وليه هرتبه بلال أي لكن أمد الصومالية حتى كهروان الشيقة واستفاع دورا واجهت لكن حسن الشيخ محمود هي النظام كأوهو قامين أيو انتي اسكعليان وحبضنو الشيء والعركي انتي اتوبي اسكعلي حسن الشيخ ايه نذاب انتي اسكعليان لابيهم مهاية دولة حسن باك كل حدا وشوي دولة صومالية وحلق عاتشرتي وهو قامنا يا حسن الشيخ محمود هو قامنا يا دولة اتوبي ابي كورنيل كيارا هو قامنا يبا اسكعلي سي
إن تلاه ها كلا لا دماغي بل يقرأ هذا الرس هاي يقرأ شو ماري تعرف بقولهم هبا كيا هاي هبا هاي كيا من هبا كيا هاي حسن الشيخ محمود يقرشه يس يقاك ويا المركات فيروس هاي مركات فيروس إنتو دولة إنتو بي يقول كذا كورنيل كإذا ما تسمعت إنتو سكعليو إنه ده هكوب مفتوح الله تاريخ إنتو قال الله إله إنك سكعلي بس اللي إحنا نرجع جوا يرجع